Allahi alaykum fiidnimo wanaagsan ciyaartana meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada muqaalkan ciyaar lagu raaxaystay ciyaar u qalantay in loo dhafro ciyaar markaa gabagabada horyaalka Premier League ayaan u daawanay mid ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan ay ahayn isla markaana ciyaartaas absolutely waxay ahayd mid nawada maqsuudisay ahow mucaarad ama muxaafid laakiin Blues Chelsea waxay mutaysatay iyadu markaa inay u dagaalanto isla markaana booska saddexaad ay timaado Chelsea hal guul bay u baahan tahay si iyadu markaa ay si rasmi u xaqiijiso in Champions League xilareedka dambe u soo baxdo halka Leicester City taqriiban ama ku dhawaad la iska dhigi karayo kooxda kubadda cagta Liverpool ay hadiyad siinaysaa isla markaana fursad weyn ay Liverpool u haysataa marka inay soo baxdo marka labada kooxood ay soo baxaya waxaan dhigi karaynaa ila hadda nadiga kubadda cagta Liverpool iyo waliba Chelsea waa haddii ay badiyaan kulamadooda ima Leicester City waajibka laga sugayo waxay tahay inay wada badiyaan kadibna ay sugaan markaasi kuwa ciyaari doona macnaha waxay tahay masiirkooda gacmahooda kuma jiro kuwan baa markaa haysan doona laakiin nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay ahayd ciyaar dagaal halgan wax kasta iyo garoonka gudihiisa ay ka sameeyeen absolutely cajiib ay ahayn habeen qurux badan ayayna qaateen waliba xitaa ciyaartan waxay ahayd mid aad u adag ma aha waa ogahay ciyaarta inaysan aad u goolal badnayn oo marka laego cajiib ahayn laakiin marka laego dhanka kale absolutely waa la dagaalay nadiga kubadda cagta ee Chelsea qaybtii hore waxay soo bandhigtay mid ka mid a kulamadeedii ugu quruxda badnaa marka laego gaar ahaan kaambiyadii hore absolutely ma rumaysan karays inta jeer ay booqdeen goosha kooxda kubadda cagta Leicester City fursadihii ay abuureen siday ugu dagaaleen siday u lumiyeen goolashii laga diiday VAR intuba waxay ahayd marka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea mid ugu yaraan aad dhahaysid way u qalmeen inay guuleysato ima Leicester City waxay eegayaan markaasi amaba markaasi ay sugi doonaan halka lugta ugu dambeysa marka ay badiyaan weliba xitaa natiijada ka soo bixi doonta naadiga kubadda cagta Liverpool labada kulan oo haray iyo weliba Chelsea kulanka soo aadan naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyo weliba naadiga kale Leicester ayaanu falanqayn doonaa marka la eego kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ciyaarta xiisaha badan ee ka dhacday garoonka Stamford Bridge waxay ku soo gashay 3-4-2-1 macnaha ninkii Thiago Silva ahaa Reece James iyo Rudiger ayaa difaacyada ahaa Mendy waa goosha Pinchelwell iyo weliba ninkii Zaras Balakwet waa dambeedyada Jorginho iyo Kanti waxay ahaayeen kuwa qad ka dhexe Mount iyo weliba ninka kale ee Bolusina weriyaan gadaashooda afka orana xidiga la yiraahdo Timo Werner si markaasi la mid a shaqsidaasi weliba taa isku qaada ay la yimaadeen kooxda kubadda cagta Leicester Schmeichel ninka kastani wafaanay weliba ninka kale Soyuncu ayaa waxay ahaayeen kuwa gadaal jooga ima Albrighton iyo weliba ninka kale Thomas waxay ahaayeen garbaha Ndidi iyo weliba Yuri Tielemans ayuu Zibares iyo Madison lagu daray afka orana Jimmy Vardy marka la eego qaybtii hore kooxda kubadda cagta ay markaas Chelsea wixii ay soo bandhigtay waxay nasiinayaan Chelsea inay ahayd mid qaybtii hore keliyad iyadu ciyaaraysay marka la eego waxa kubadda cagta aad ku raaxaysanaysid waxa aad rabtid kubadda cagta inaad ka aragtid Chelsea ayaa laga arkay qaybtii hore sababtoo ah waxay kooxdu mid u dagaashay fursado ay abuurtay in markaa dhammaystirka kubadaha keliya waa waxa lagu eedi karaya marka la eego qaybtii hore laakiin nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea marka la eego daqiiqadihii ugu horeeyay fursadihii ay abuureen iyo weliba markaa sida ay u dadaaleen goosha kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi Leicester ay u tagayeen waxay ahayd mid ku siinaysay markaasi ama aad aaminaysid Chelsea si kastaba goolkeena uu imanayo inay dhalinayaan in wax kastoo dhacaba ay keeni doonaan goolka isla markaana sidan aan lagu kala tegin nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waan u iman doonaa xisaabaadka iyo sidee noqon doonaa marka la eego nadiga kubadda cagta ee iyadoo Chelsea qayb hore everywhere bay ku dhamaatay ciyaarta laakiin marka la eego cadaadiska ay saaraysay waxay ahayd bandhig weerar ay la yimaadeen macnaha qaybta ugu dambeysa kooxda kubadda cagta Leicester in lagu ciyaaro weerar ka imanaya bidix iyo midig sidoo kale inay ahaayeen kubadaha markaa geesaha ka imanaya ama laadadkoodu ay ahaayeen absolutely intuba cajiib ahayn kubad dhan kastaba Chelsea way ciyaartay qaybtii hore macnaha waxay ku tusinaysaa Chelsea fursadihii ay abuurtay qaybtii hore in cajiib ay ku ahaayeen haddii aad rabtay kubadda imisa ay haysteen inaad ka hadashid absolutely 64% bay haysteen 11 shuut baa lagu tuuray 3 baa targetka ahayd 4 waa la bloggareeyay si la mid a tiradaasina waxay ahayn kuwa bannaanka laakiin nadiga kubadda cagta Leicester City way ku nasiib badnayd in fursadahaas iyagu marka ay ka badbaadaan waayo qaybtii hore 3 gool oo xaqiiqi ah ayay Chelsea lumisay isla markaana fursado halis ah ayay kooxda kubadda cagta Leicester ay badbaadisay haddii uusan ahaan lahayn ninka markaa Schmeichelna laga yaabay natiijo 2 gool iyo waxba in qaybtii hore ay ku maraan sidaas daraaddeed wax kastoo kubadda cagta aad rabtay inaad ku raaxaysatid qaybtii hore Chelsea way soo bandhigtay laakiin
wixii ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen kubadda inbox-ka ay geliyaan oo ay dhaliyaan laakiin ma aysan sameynin. Dabcan laba kubadood ay dhaliyaan VAR ayaa diiday marka laga hadlayo. Dabcan mid kamid ah gacanta ayuu ku taabtay ninkii marka winner ahaa, mid kalena waa la diiday VAR ba ayaa go'aamisay. Laakiin qaybtii dambe Chelsea waxaa loo xisaabinayaa daqiiqadii ugu horreeyay gaaraan 15kii daqiiqo ugu horreeyay in si xoogan ay ku soo gashay. Waxay ahayd kooxda kubadda cagta la siitay midan fursad u siinin in marka ciyaartu sidee doontay ka yeelato. Waxay ahayd mid u dagaalantay markana daqiiqadii ugu horreeyay baan ka garanayno in Chelsea ay u ooman tahay gool inay dhaliyaan. Dabcan kubad gool kulaad ayaa timid Timo Werner isagoo u dhibaatooday isla markaana u baahnaa ugu yaraan qayb inuu ku yeesho. Laakiin ninkan ogsoono waa ninka ugu badan isla markaana rigoorooyinka lagu galay Premier League oo 5 rigoore isagu uu keenay. Dabcan waan ognahay mustawiyiisa istaaga ee boos qaadashada iyo waliba markaasi dagaalka in aad u fiican yahay gambiskiisuna uusan xumayn. Laakiin marka ay timaado kubadda inuu dhammaystiro, maadaama weeryahan aad tahay waxaa lagaga baahan yahay adigu dhammaystirka kubadaha, sidaas daradeed waa ninka ugu badan ee dhibaatada marka la kulma. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay dhalisay goolka koowaad, haddana waxay ahayd kooxda kubadda cagta Blue Jersey mid iyadu aan sii sugin goolka labaad ayay heleen, waana waxa dilay gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee markaas jirtay goolka Rodrigo ninka la yiraahdo cajiibka ayaa isagu dhaliyay wiilka Rodriger, kadibna waxaa keenay goolka labaad ninka la yiraahdo Werner. Intaa wixii ka dambeeyay nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu eedeenayaa in qaybtii dambe markaasi gadaal ay u noqdeen, inay isku dayeen ciyaartii inay xirtaan, taasoo markaasi qalad ahayd. Waana qaladkii ninkii marka Leicester isagu marka xukumayay Brendan Rodgers qaybtii hore isagu sameeyay difaac uu yiri marka aad difaac gashid adigoo weerari karaya waayo waxaa jirta falsafada haysa waxa ugu fiican lagu difaacdo waa weerarka, inaad weerartid isla markaana waxaad dhalisid. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Blue Chelsea waxaanu aragnay markaasi goolku waa in laga keenay, bal waxaa jira daqiiqada labaad daqiiqada ku xigay markaasi nadiga kubadda cagta ee Leicester City in goolka kale ay keenay leedo 2-2 la arki lahaa, laakiin jawigu wuxuu noqday mid markaasi buuq fara badan, dagaal iska horimaad, kubaddu waxay noqotay mid marka aad uga fog kubadda cagta, sababtoo ah kulanku wuxuu ahaa mid aan marna laba markaasi ka wada qoslaynin, maxaa yeelay malaayiin baa taala. Kulankan oo kale waa kulan malaayiin lagu xisaabtamayo, koobkii UEFA Champions League kooxda usoo baxda malaayiin bay qaadanaysaa. Ninka la yiraahdo Abramovich ma yeelayo, waayo Chelsea uma furneyn ilaa inay guuleysato, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Blue Jersey macalinkeeda ciyaarta kor waa u hadlay, wuxuu yiri Chelsea waxaan kula ballamay ama ballanteenu ahayd inaan usoo baxno kaalinta afraad, afarta ugu sarreysa inaan ka mid noqdo ayaa markaasi heshiiskeenu ahaa. Macnaha heshiis waa lagu darayaa, ayaa lagula heshiiyey, laakiin wax ka fiican buu qabtay. Laakiin haddii arrintan uu marka uusan fulin lahayn, halis bay ku iman lahayd marka la eego. Laga yaabay bay marka jiminisigan laga qaado, taasoo marka dhibaato kale keeni lahayd. Marka nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxaa loo xisaabinayaa waxa ugu fiican in marka ciyaarta ay dishay, laakiin qaybtii daqiiqadii ugu dambeeyay buuq fara badan bay ciyaartu noqotay. Leicesterna diiradeedu way luntay, waxaana ay noqotay inay dilaan xidiguhu. Laakiin nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay ahayd mid ku sii jirtay ciyaarta isla markaan u dagaalantay. Hambalyo nadiga kubadda cagta Blue Chelsea in Nacho ayaa gool ka dhaliyay. Goolkaasi in Nacho wuxuu ku noqonayaa laacibkii ugu horreeyay taariikhda Premier League ee isagu marka toddobaadyada dhanba hal xilliyeed gudi isagu ka dhalinaya. Macnaha wuxuu ka dhaliyay Sabti, Axad, Isniin ilaa iyo Talaado ilaa iyo Isbuuca halka ugu dambeeya. Toddobada cisho hal xilliyeed buu isagu rikoorka ku gaarayaa ka waran. Sabti waa dhaliyay oo Axad waa dhaliyay ilaa iyo marka Sabtidii kale waa dhalinayaa isbuucu markaasi maalin kasta ayuu ka dhaliyaa hal xiliyareed gudihii. Dabcan xidigaha kale way dhaliyaan, laakiin sanado kala duwan bay noqonaysaa. Laakiin hal xiliyareed in markaas uu hal xidig sidaas sameeyo min Sabti ilaa iyo isbuuca kale uu ku xiro, taariikhda wuxuu noqonayaa ninka keliya kelina in Nacho ninkaasi cajiibka. Nadiga kubadda cagta City wiilka Chelsea markaa Jorginho isaguna markaasi rigoorooyin badan buu isagu dhalinayaa, toddoba ayuu dhalinayaa. Xitaa xiliyareedadii hore ee kasii horeeyay labadii xiliyareed ayuu xitaa ka fiican yahayo, waxaana isagu hore u dhaliyay 6 markaa rigoore. Rodriger isa goolkiisii markaa 3-dii gool ee markaasi ugu dambeeyay isagu dhaliyo ee Premier League nadiga kubadda cagta ee Leicester ayuu ka dhalinayaa in Nacho marka taariikhda buu isagu sameeyay. Weliba xitaa Chelsea ogsoono kulankan final buu ahaa, Jorginho 85% marka goolasha uu dhaliyo waxay yihiin kuwa rigoore ka yimid asalka 11 marka laga hadlayo. Absolutely waa cajiib lagu leeyahay. Ima nadiga kubadda cagta ee Man City dhigta lagu dhuftay remontada comeback inta la qabsaday ayaa la yidhaho ka waran City oo gool inta dhalisa labeynaysa, haddana doonaysa inay saddexayso, kaala la leeyahay lagu gidinayo natiijada oo labadeedii saddex loogu bedelayo. Waa wixii dhacay, Brighton ayaa sameysay. Weliba xitaa ciyaartii ay daawanayeen cushaaq fara badan oo kooxda kubadda cagta Brightona waxay ahaayeen kuwa farxiya markaa nadiga kubadda cagta ee markaa Brighton cushaaqdoodu. Waxaad aragteenba goolkood Gundogan kubad dhinaca ka timid isla markaana Riyad Mahrez si qurux badan uu keenay, laakiin haddana intaasi kuma yaana keyn
nadiga kubada cagta ee Manchester City waxa uu ogeeyay inuu goolka labaad fooday markii uu dhaliyay dabcan Asan ba jiray markaas uu qaaday xidiga ninka ka hoojo Cancelo waxa uu bedelay ciyaarta Pep wuxuu isku dayay xero wuxuu isku dayay markaas inuu xirto ciyaarta isla markaana uu yiraahdo xero kadibna markaa control attack ku ciyaar laakiin waa la iska diiday waxa yimid 3 gool oo laga dhaliyay markaas iyo kale hoos lagu yir natiijada hanbal iyo kooxda kubada cagta Brighton oo ciyaar cajiib ah muujisay isla markaana dadaashay nadiga kubada cagta Man City waxay sidaas isaga xadirineysa markaas iyo horyaalku way qaadeen Champions League uu waakaayo laakiin xidigahooda idil waa wada ciyaarayaan marka ma dhigi kareysa marka guuldaradaas waxay aad mid isagu mid iyadu iska timid hadaba kaalmaha markaas uu kala sareeyay sidee lagu dagaalamayaan ka hadleyna nadiga kubada cagta ay markaas iyadu Chelsea hadda waqtigan waxay leedahay iyadu kaalinta markaas saddexaad bay ku jirtaa Leicester bay kala wareegeen 67 dhibic macnaha United kulanka soo aada xitaa hadii laga badiyo ma gaari doonto koox oo labaad United ba ahaan doonta saddexaad nadiga kubada cagta Leicester iyo Chelsea u dagaalamaya 67 la kala leeyahay Liverpool 63 bay iyadu leedahay marka 63 markay leedahay Liverpool laba kulan baa u baaqaya kuwana min hal kulan baa u baaqaya Leicester masiirkeeda gacanteeda kuma jiro marka Chelsea hadii ay badiso 70 dhibcood bay imaneysaa isla markaana saas bay ku xadireysaa hadii ay badiso kooxda kubada cagta Liverpool labada kulan ee u haray ee Burnley iyo waliba Crystal Palace waxay noqon doontaa nadiga kubada cagta ee Liverpool 60 iyo markaas iyadu 69 dhibic iyadu inay tagi doonto macnaha waxay tahay nadiga kubada cagta Leicester City waxay u baahan doontaa kulanka Tottenham inay badiso macnaha waxay iman doonaa iyaguna 69 marka la eego taa oo marka la eegayo farqiga markaasi goolasha oo iyaduna markaas dhinac kale xisaabaad kale yeelan karayso laakiin haddana maalinta ugu dambeysa ayaa Leicester iyo waliba kooxda kubada cagta ee Chelsea iyo waliba xitaa kooxda kale ee Liverpool iyadu waayo waa la wada luminaya ma dhihi karayso waa la kala fogaayay 67 waa la kala leeyahay macnaha Chelsea hadday badin lahayd 70 bay maanta 69 bay tagi lahayd Leicester hadday badin lahayd cafwan laakiin ma yandhicin wax badan oo xiiso badan baana sugaya salaamullaahi calaykum.